halkan aanu isugu nimid barbaar waayeel iyo ayna dhaxayntaba rag iyo dumarba maanta soo dhaweynta Faisal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha sare ee runta ah ee xisbiga Uucud oo la filayo hadii eeba yiraahdo gudoomiyaha madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee future-ka dhawaan soo socda halka waa lagu hirdamayaa hawl baa ka dhici doonta laakiin hawlaha saddexda xisbi waxa la doonayaa inay nabadgelyo halka ka sameeyaan oo aanay marnaba ka dhicin dhibaato doorashooyinka soo socda siyaasadii kuwii hore dadku u galay ee nabadda kaga baxay ee inay xigaal dastuurka inoogu sameeyey ee aynu dhowrka soo maray doorasho ee aan deere deere hirdiin ayaa la doonayaa maanta nabad inay ahaato waxaa ka hadlaya oo arrintaa ka mas-uula taladeeda iyo tusaaleheeda waa Faisal Cali Waraabe iyo xisbiga Uucud waxay leeyihiin waxaynu ku warrawaa nabad waxaynu ku wadanaalaa waa nabad waxaynu ku noolahay waa nabad waxaynu ifka ku joognaa waa nabad aakhirana jannada waxaynu ku galaynaa waa nabad dalka nabadda waa dal yare yaan laga kaxayn haddaba ma aha aflagaadadu dow laakiin ma aha aflagaadee waa kaftan waana hadal murtiyo caqliga galaa waxaan u aragnaa saddexda xisbi inay kala wataan laba qaalin iyo awr kolkaas yaan midnaba qabyaalad lagu rarine labada qaalin ha iska jireen qabyaaladda awrkuna wuu hogaamin doonaaye ha ahaado kii degan waxaa la dhahaa biyo madaadse tabaadi baa la dhahaa intaas waa hordhici hordhici haddaba foodka soo socda doorashada heesteedii ayaanu idiin sheegaynaa eeg labada qaalin baan idhi waa kaftan hadalku haddana waa murti reer magaalku kaftanku ku dhammaysta hadalkiisa ayaa la yidhi waxa ay tahay arrintaasi labada qaalin waynu madeenni odayguna waa odaygeenni dee labada qaalin waxa ogaan kara waxa hogaamin kara oo lagu xidhiidhin karaa daawrka duqa haddii labada qaalin aan awrka lagu xidhiidhin hee eryada ay la tidayaan haddii ahmeydkeedi hamaha kala go'aya arrintu waa qarimaysaa marka waxaan leeyahay war laba qaalin iyo awr waynu haysanaaye sidaynaan ogaan dhowo nabad iyo xidhiidhkeenna aan lahaano geedigeennu socon maayo xumaan maayo degaannagaadigeennuna xumaan maayo waxa weeye waxaa laga wada hadlaa wixii daw ah war deerisa way deerisa ay wilburaa ingiriisku war halkii wadale ayaa rajale bu yidhahda hadda waa gaalada isugu maamaada hadalkayga waa soo gaabinaya waxaan leeyahay inkastaa waa helo doorashade mid barake loo badbaadale allah inooga yeelo waxaanu si rumaysannahay anagu haddii aanu xisbiga Uucud nahay hadalka waa laga badheeraaye inaanu ka helaya nahay waanu ku dadaalayna ma waa la muuqdaa ama madasha lama tago waynu dadaalaynaa waxaynu ku dadaalaynaa Soomaalinoo mid ah nabadoo mid ah Ilaahayoo mid ah nebigoo mid ah diintoo mid ah dawgoo mid ah xaqa Ilaahayoo mid ah iyo horumarkeenna dalkeenna iyo madaxweyneheennu fayuusarka waa Faisal Cali Waraabe weeye heesinoo bilow heesinoo maxaa soo arkay
وكينا نسيو على بقيا نسارو وكينا نسيو وكينا نسيو.